waxaa la idinku eedeynayaa inaad samaysateen isticmaasheenna 941 buug, kuwaasoo kale ah qaansheegasho invoice, lacag qabasho receipt voucher, iyo lacag bixin payment voucher oo been abuur ah. Dood maanta waxay u dhacday saaxiib, wuxuu ahaa dacwada furitaankeeda markii la sameeyo garsooraha uu ku dhawaaqay dadkii dhibka lagu sheeganayay inay geysteen. Waxaa dhinaca kale u furan oo qareennada haddii ay jiraan waxyaabo is-hortaag ah oo ay leeyihiin dacwada, waxaa ka horeeya wadisteeda is-hortaagiyo noocaas oo kale ah. Marka 105 xeerka habka ciqaabta qodob la dhaho ayaa tilmaamayo is-hortaagyadii la soo jeediyeen waa ay fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah 8 qodob oo qof kastaaba lagu eedeynaya, isla markaasna 8 qodob aanan la caddaynin qodob kasta dhacdadiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay. Tan kale waxay ahayd xilliga dhacdadaasi ay dhacday iyo meesha ay ka dhacday, ayadana xataa waqtiga saacadda in la sheegay ahayd lama muujinin. Marka is-hortaagga xooggiisa wuxuu ku saabsanaa in dacwada la kala qaado oo la caddeeyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu ka dhigo mid waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaabta. Mudanayaal, maxkamadda sharafta leh, markii aan isku soo duudubno dhammaan doodda qareennada ee is-hortaagga, waa mid aan ku dhisnayn sharciga ee keliya ahayd inay taataabtaan waxna ka sheegaan si aan waafaqsanayn sharciga. Mudanayaal, haddii aan wax yar dul istaago eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, eedaysanayaasha magacyadooda markii la taxo waxay la mid tahay in mid kasta oo ka mid ah lagu eedeeyey qodobada 204, 204, 363, 367, 375, 376. Maxkamaddu markay u akhriday eedaysanayaasha oo ahaa 9 qof tiradoodu eedda loo haysto, dhammaantoodna ay ku jawaabeen dembigaasi inaanay gelin, maxkamaddu waxay u gudubtay qareennada difaaca eedaysanayaasha oo keenay is-hortaag waafaqsan qodobka 105. Maxkamaddu sidoo kale waxay dhageysatay kadib dooda difaaca xafiiska xeer ilaalinta ay iskaga difaacayeen is-hortaag ay keeneen qareennada difaaca eedaysanayaashu si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa 1 xarafkiisa B. sidaa daraaddeed, si waafaqsan qodobka 106, is-hortaaggaasi wuxuu mudan yahay in laga soo saaro qaraar waafaqsan qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaduna waxay ka soo saari doontaa qaraar waafaqsan sharciga. Maxkamaduna dib ayay kiiskaasi u dhigan doontaa, waxaana gadaal ka muddayn doontaa maalmaha soo socda inshaallah. Dacwada qaabeed ay eedaysane ka yihiin 10 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay kusoo eedeeyeen dacwada la xiriira musuqmaasuq iyo ku tarifan hanti dowladeed. Maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwaddu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo, lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyey si waafaqsan sharci u yaalo dalka, innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo. Waxaan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda nooc walba ay leeyihiin, iyo hay-ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan. waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan inaad si hufan ugu shaqeysaan oo aad u dhowrtaan hantida liinkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq. Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuqmaasuq in la horkeyni doono garsoorka. Waxa aan farayaa dhammaan hay-adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliiska inay indhahooda furaan, lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha dalka, cadaaladana ay horkeenaan qof walba oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.